Go forward, Yes. charge. طلع عبد عبد. Yep. بلا كل صوت الله في صوت انت صوت الله في صدا ايو شيخ انت وانا جاي forward رجوين بقى يا فاهمني. ايه شايف طلاق كل اي كتاب واحد سوايا ارغو وري شيك كوتشيرا ويلك يا قبدي اسربا تاريخ ذا وطا جعل ذا والداي جعل كوالالاي شايلك والدك الا ما دي سخاري. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اسكو سو لابا شو عن وناكسن وحكا عطسنا يا هدي هدي داوانيسو انا سبسكرايب ان صارت هدي ادمش ايكال قعيسو ادي اد بالماس تا بغول كيو بغول وحان ربا عاوين هذا اللو وداغو ما دام رمضان تاي رمضان تان وحي الدوينة كان دعي وحي وياو كان بدنا معنا الدوينة وحي كان دعي وحي وغول ياب كان بدنا اما اوغو معنا هدي اوغو ارقاك حسنا بدنا حقيقي رمضان بلد شوكا سوما أنا استنت كان رمضان كيسو ورمضان خير ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله معنا كل رب خير بيقبلهم عادة وأنا أقسم بها لكن سنت كان رمضان تيسو وحي هيد رمضان تي الدوينة وأرجع حسد وينيد بها ورجع يا الله ما أركن إمام مساجد كتشرو تشيني الصلاة سلام الله أكبر تراويح لا تشيني يلا أنت الله سوى أرضه سالو توغن يا قوري سالو فورنا باش باش لاسين ويرغي ايمت كي انت سو نولا حدا واحد غوريس معناها سنه كان واحد اي نقطتي سنه كي ارغغ حسدا ادون كتي او معناها هي بدنيت بين نقطتي تكلا ودان كمريكان كان واحد لا سو تبينيا اما لا يري ان يهود معناها واحد اي نقطتي ان نعيب كودا واحد او غاري بقول كيبا sagaashan iyo shan macna kiisaska naciibka yahuuddu waxa uu noqday high level macna wadanka mareykanka waa anada level macna si aan inaba caadi ahayn ayaa naciibkoodu uu soo ifbaxay markaan yahuuddu waa in yar oo isu tashatay sidaa awgeed waxa ay doonaysaa inay adduunyada oo dhan maamusho ta kale argagixisada islaamka macnaha meel kasta kasoo wareeraysa dadka masaajidka ku laynaysa مسجد النبي معناها لا ذكر لا هي دين تويرك كوا وحي اركتي مسلمين اني باهين او ما اركتي دي مسلمين ودودي يا وخودي او باتي لكن مسلمين دباتا حيسته او وحا اي تهي ودنكودي دباتا الهي كسلدي كا يا اولاد با الهي كسلدي مركاسي مسلمين تي كلا فافين او كلا باهين او دنيا كلا غارين sida awgeed hadda Soomaali oo kale waxaad aragteen in adduunyada ku baahday oo adduunyada ay kala tageen marka adduunyada inay kala tagtay Soomaalidu sida arkaysa khayr baa laga yaabaa inuu ku jiro cilmi baa ku jira macnaha wax aynaan ogeyn xikmad aynaan ogeyn baa ku jirta oo sabab tahay Soomaalidu meel kasta oo ay tagto haday Hindiya noqoto haday Jeer wadamada hadda ma lagu leeyahay wadan ma lagu leeyahay Israa'iil ma lagu leeyahay dad Islaam ah jooga tukado salaado Soomaa ka war muslimiinta dadkan muslimiinta aad arkaysid meelaha ay tagayaan diinta ay faafinayaan marka sidaa awgeed waxa la diidayaa diinta inay hal meel ku soo ururto oo hal meel ay fariisato bis inta kale adduunki inta kale ay gaalad sanadkan wuxuu noqday sanadkii macnaha islaamka iyo yahuudda marka la soo fiiriyo nacaybku ugu weynaa oo dhashay ama macnaha adduunyada ku baahay si dhib yar oo macnaha aan la fiirinin magaaladu ma waxay ka xunyihiin inay sida ay islaamku ilaahiga u caabudayaan ilaahigooda ugu toosan yihiin ay yuhuuduna arkaan oo daalacanayaan kadibna waxay diidayaan isku raacsanaanta xagga ilaahay muslimiintu ay ka midaysan yihiin hadday soo noqoto hadday salaad noqoto hadday xaaj noqoto wax kasta soomaalidu waa akmi muslimiintu macnaha way ka midaysan yihiin sida awgeed yuhuudu waa ay diidanta way ka soo jeedaa waxaas waxa ayna diidan tahay oo meesha ku jira maqsuudka wuxuu yahay in ay dadka kale ummadaha kale ee gaalada ah ee diimaha kale haysta in ay islaamka si qoto dheer u fiirinayaan oo ay ka shakisan yihiin oo leeyihiin macnaha meeshan dadku isku wada raacay waxba ku jira sidaa awgeed ay soo muslimana ay soo muslimayaan yahuuddu wax soo raaca lala'ya marka waxa ay sameeyaan nacayb ah in ay keenaan argagixisnimo islamofobia wax la dhaho oo masaajidka dhexda la isku tuuganayo haddaba ninkan aynu bal isla taawanno waxa uu sameynayo idinka taawadayaal masaajid ayaa imaam oo dadkii tuujinaya Mareykanka
ayaa nin kaasafka ku jira wuxuu sheekhi ku sameeyey inna lillaahi wainna ilayhi raajicuun. Imagine ogow, ana waxaan ku dhahay macnaha nacaybka ugu badan, kiisaska ugu badan meesha laga diiwaangeliyey sanadkan ama bishan Ramadaan dhexdeeda waa waddanka Maraykanka. Sidaa awgeed, dhacdadan meesha ay ka dhacayso waa waddanka Maraykanka, ogsoonow macnaha dhug ula how. And now everyone's going to go down and then he's going to go forward. Yes. Tell her, Abid, Abid. بلو كلا صوت الله صوت انت صوت الله صوت ايو شيخ انت وانجي رجوين يا اي طلق ايوان هذا بسم الله الرحمن الرحيم نين كلمك والا صوت قبط ماش وانيو جيرسي وحو نجرا طبيعي صوت مارك ودري اكو فاني كامرا دوي دوبي سا بلس سوشال ميديا يان او غالين ان معناها لصوت لغو سببتو او اه ma ogola social media in la soo dhigo macnaa qof la dilay dhig daadanayo wax la qalay in la soo dhigo ma ogola macnaa TikTok ama YouTube ma ogola ama Facebook ma ogola sharciyisan ogoleen marka waa kiisaska ugu ballaarna ee la yaab kala ahaa weligay ya Allah inta soo noolaa mucjisadano kala ma arkin macnaa tusaale oo kala daawade haddii aad adigu noqon lahayd shakhsi halkaa jooga oo masaajidka ku tukanaya argagixisada aad dareemi lahayd sidee ayay noqon lahayd waxa ay noqon lahayd inaad masaajidka ka cabsooto waxa ay noqon lahayd inaad dad tujinin oo aad ilaaliso oo aad gebigaaga meel qarsoon ku tukato waxa ay noqonaysaa meelaha jameecada ee masaajidada iyo dadka muslimiinta shacaayirka muslimiintu ku lagu muujiyo inaadan imaaninood cabsato naftaadu cabsato ayay kalifaysaa arrintaas marka waa sabab keenaysa in islaamku dadka ay ka fogaadaan dadkooda weliba ama dadka ku cusub ama dadka ku sabiiri lahaa waa sabab keenaysa in ay ka fogaadaan diinta islaamka macnaha waad fahantaan filaya waxaan doonayaa oo kale inaan isla wadaagno fiidiyowgan kale ilaahay caalimka oo caasi quushay cagaarsha dhulka oo cirkana roobnooga keenay candhooshinka xoolaho naga siiya caano عريرك يا غيران عفسك ربنا ما شاء الله ورقي يلا يقبرك ما شاء الله ورقي يلا يقبرك عود معانا مارك وروح عود كذا وعود كذا معانا من روحان بالله صعدت مالا روحان بقصود يا سودك كان يسير مركا يدا وقو سودك تمعنا عود كذا معانا تكالا عودك انت كويس لهيد ina ku xadraysay quraanka ku akhrisaa waa shay aad iyo aad muhiim ah oo ku dayasho mudan waxaan rajaynayaa gabdhihiinan idaawado kuwiina sinta iyo naasaha meermeeriya social media soo dhigo fallan waxaan idinka codsanayaa inaad ku dayataan codkiina macaane softiga ee ragga soo jiidanaya inaad quraanka ku akhrisaan taasaa macnaha idinka khayr badan haddii ay social media noqotana aad ku helaysaan like share iyo comment wax kastaba aad ku yeelaysaan sababtoo idinka codkiinu codka anagoo kale ma aha codkiinu waa soft wuuna soo jiidanayaa dareen qalb bilaabiyo waraad yaad ugu basatay daawashada fiidiyowgan fiidiyo masha allah weligay yalla gabarka masha allah weligay yalla gabarka cod macaan maarag ruux codkeedu wuu codkeedu macaan ma ruuxaan baa la socota mala ruuxaan bogsuda ya soo dagtaan isla markaa iyada ugu soo dagtay macnaha codkeeda macaan takale codka inta ku hees lahayd ina ku xadraysay quraanka ku akhrisaa waa shay aad iyo aad muhiim ah oo ku dayasho mudan waxaan rajaynayaa gabdhihiinan idaawado kuwiina sinta iyo naasaha meermeeriya social media soo dhigo fallan waxaan idinka codsanayaa inaad ku dayataan codkiina macaane softiga ee ragga soo jiidanaya inaad quraanka ku akhrisaan taasaa macnaha idinka khayr badan haddii ay social media noqotana aad ku helaysaan like share iyo comment wax kastaba aad ku helaysaan sababtoo idinka codkiinu codka anagoo kale ma aha codkiinu waa soft wuuna soo jiidanayaa dareen qalb bilaabiyo waraad yaad ugu basatay daawashada fiidiyowgan fiidiyo masha allah weligay yalla gabarka cod macaan maarag ruux codkeedu wuu codkeedu macaan ma ruuxaan baa la socota mala ruuxaan bogsuda ya soo dagtaan isla markaa iyada ugu soo dagtay macnaha codkeeda macaan takale codka inta ku hees lahayd
إنك كو حضريسو قرآنك كو أخرسو واشي آد مهيما وقود داي شمدان وحانا رجينا يا قوليهنا إدعوالو كوينا سنتا يا ناسا مير ميريا سوشل ميديا سوديغو فلان وحانا دين كو عود سنة يا إن أتكو دايتان عود كينا معانا صوفتغا إن رقا سوشي دانا يا إن قرآنك كو أخرسان تاسا معانا دين كخير بلن حدي سوشل ميديا نقودتان عود كو يليسان لايك شير يكومنت واحد كستبعت كويلي ثاني صوت إنك عد كين عد كأنه وكلام معه عد كين وصفت ونسويت شيء ذي يضرن قلب بلاوي ورا دي هذا دوق بس تداوش هذا فيديو